xuska maalinta 18 May ay Soomaaliland u dabaaldegayso sanad guuridii 25aad oo ay sheegeen in Soomaaliland Soomaaliya inteeda kale ka go'een waxayna banaanbaxyadaasi keeneen gacan ka hadal dhexmara ciidamada booliska Soomaaliland iyo dadkii banaanbaxayay iyagoo rabshadahaasi sababay khasaare nafeed shacabka magaalada Laascaanad oo inta badan aan aaminsanayn xuskaasi waxa iyaguna maalintaas ugu aasteysan tahay maalinta nadaafadda waxaana taasi keentay in ciidamada amaanka lagu soo daadguray gudaha magaalada si ay uga hortagaan dibad baxyaashaasi balse magaalada waxa ay mid dibad baxyaashu ay dhinac ka soo qaadayaan iyagoona si tacanka Soomaaliya haddaba maanta TV ga caalamiga ay kalsan uu la dhex qaaday mikrofoonka ayaa waxay sheegeen taxnaaya dhinta maanta taagan anaga waxaan noo tahay maanta geeri iyo goblan iyo hooyo bulshadii weyday intaas oo meydi iyo dhaawacba dariiqada yaalla waxaan taxnaayana ma jiro qabiila u soo shaqo tagtay meesha tan magaalada qabiilaha usoo shaqo tagtay wax dowlada annaga ma joogtaan marka caalamkana waxaanu leenahay see degdega dhibaatada Laascaanad ka taagan waana wax ugu qabtaan dadka u dhashana waa inay ka midoobaan Laascaanad dhibaatada ka taagan waa inay ka midoobaan wasalaamu calaykum waraxmatullah maxaa ka dhacay Laascaanad maanta waxaa ka dhacay dil waxaa ka dhacay dhaawac waxaa ka dhacay annagoo hooyooyinoo suuqna laga jiiday waxaa ka dhacay dhir baxyaalin kulul waxaa ka dhacay caruura ayaga jeelka ku wada jira iskoolada ka saar waxay waxaan leeyahay dalka kan ma aha dal Soomaaliland ka taliso dadkeeda iyo shacabkeeda iyo dadkeeda dhalinyarada raggeeda iyo dumarkeeduba waa Soomaali weyn Soomaali weyn khaatumaanu nahay nama khasbi karo waxa ma aha qof mushaar qaataa inuu na khasbo qof la wax haysta qof isaga la soo adeegsay ma aha inuu na khasbo Soomaali baanu nahay ma yeelayno ma ogolin idinkama ogolin ma ogolin waxaan u sheegayaa beesha caalamka iyo adduunka waxaan u sheegaynaa inaanu ka xunahay beenta adduunka loo sheegaynaa Soomaaliland weeyaan gobolka Sool caruuraha iyaga la leenayo ka dul qaadan mayno waanu ka dagaalamayna wax la dhaho inaysan meesha ka jirin beesha khaatimo la dhahay ka jirto maantana ay nootahay 18 May qashin gurkayag iyo nadaafadayadii oo weliba caruurihii lagu laayay dhalinyaradiina lagu laayay iyago qashinkii nadaafadii iska guraya oo dhakhtarada yaala waxaan u sheeganay inaanan doonayn oo aan la rabin maanta waxaa la ciyaal badan baa laayay waa khasab maanta waa khasab 18 khasab ku qosol weeye ku qoslimayna anagu khasab waa lana dilay ciyaalkeena maantana la leelayay waxaa lagu leeyahay garan mayno khasab weeye waxoodu khasab aanu ma yeelano khasab aanu waxba ku yeelan mayno maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay maadaama aanu u dhibano dalkayaga ciidayada iyo dadkayaga waxaan maanta ini leenahay walaalayaal waad aragtaan falka leena ku wada xabadda sayna ku socoto marka walaalayaal waxaan leeyahay dhiiggana markii ha dhaqaaqo ciidamada militariga ayaa gudaha u soo galay magaalada si ay u kala diraan dibad baxyaashaasi banaanbaxyada keesako dhowa qarasaasta qaybiisa kala duwan ayaa iyagu ahaa mid laga maqlay gudaha magaalada waxaana ku dhaawacmay inta la ogyahay ugu yaraan 7 ruux iyagoona dhaawacaasi lagu dabaybay cisbitaalka Manhaley magaalada Laascaanad waxaana ka warbixiyay Dr. Cabdinajiib oo ka mid ahaa wadanada cisbitaalkaasi maaha markii ugu horeysay mudaharaad noocan oo kale oo ka dhaca magaalada Laascaanad isla markaana uu sababo khasaare nafeed maxamed احمد شامع حقيقه بيها عالمي جاي كيلسن مقرد الله سعنوت